warka lamaanay October waa tee waa tuma waa taayadii taariikh maleedo maxaa lagu tilmaama warwaaq loo waa kale la yeeyo October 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 waa daruur hilaacdayo Soomaali u dado ay ku doogsadeen Abdullah walaal naxariistay waan doonaa waxa uu yiri barqad casba sidoo February baa uu nimaa saaray sanada isku buuxda intay ka dul bilaneeyso mid bay bilido ka foorarta oo balaaya ah midna baraarihi qeyr kibaa lagu beegaaye bisha iyada October inaga dhowr kal barakoonay maray 12aad buuxsatay oo bari uu sii raacay birmadkiyo ka aankii dhashiyo baaqi golaheena ee booli qootaha iyo kii shacabiga boobay waxaan dhalaa u naxariistay waan doodaan February na mooga ya barqad asaba ogaayo waa kan doodaan ku dhahaayo barqad asba sidoo February bacawnimu saaray warnimiyo aan eeda siin gorday waan siin ogaa badarkiisan 20 ka aan tan 20 koodil siin gedeer si jiray October ahlan wa sahlan warmada iyo wallaha u naxariistay soobay October waa ka horay warallaha u naxariistay haajaana fuluu soobay wasiirka arrimaha gudaha la hadlay wuxuu yiri waa taaran boostada u dhigay soobaha u tago October adalaha ani waxaan ogaay maalinta October waxaan isku iman jiray tarbuunka haddana waa la gaardi jiray anuu kan waxaan u qayb qaadan jirnay niki walaalo ku yira walaal u roona la yira niki walaalo ku yira walaal u roona la yira war ku bakar bakar baabuurka ii jojo oran jiray meedan ahayn waaqla wali kale arin jiraana bismillaahi oo hadda soo baxay baas mi jiray war kala maanay war ma haysiine maanta waa 22kii October kaaankii barakaysnaayna Soomaan dhawaan war kaaanku dad hadduu barakaysna dadna baas buuha war dadka qarandumiska ah oo hadda jooga waagii kaaankana dib u socod bay ahaayeen horta sheelarow waga CBB ma jirtay war wiliishaba guulwadayaasha jiray jiray oo xooga wadaniyiinta barigaas xaalad dheer jiray yaa been ma sheegayaasha miyadan maqli jireen amba kaadiriinta war waa October taas xala waxaan maqlay gelin dhaha odayaashi kulmeen war kaaankii October saxda dhex u dhashay war nabadiin walaal madilid doorada ir dhimaankii ahaydi arayalaha waxa la weydii kaaanku ma doorasho dad baro soo baxma saqaf iyo cod war dhahay warka waa badisiine madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihi xala waa kulmeen ali war hada kulmeen wiifta wada jira ma soo saareen gacmo jiray wax ku gooy kara ma ka wada wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaan salaamaran waayee anis weheshano walaalkayow an wada jirno walaalkaygo ereenahe war ilaas weheshada maxume kiiskii kraan ma ka wada hadleen lan ya wada eebshi sheegayta roog arriyadaha wax kastaba madaxdu ha ka wada warantee af daboolan dahaba ugu daran war laydin ma warami kare 22ka October iyo kulanka wadayaasha maxaa isku soo aadiyay maxaa isku soo aadiya ah arriyada kala maanay 22ka October October waa baaqe ogaada